waxaanahay sosaaraha barnaamijka amaynta aa lidnqabuuraha la saynsaabay saacad weliba mayd yaallo sokeeyahan jeclaa iyo jaxashkii la sii saaray caadi iyo salaan weybraaa qabuuraha la saynsaabay saacad weliba mayd yaallo sokeeyahan jeclaa iyo soomaali laga buuxshay si dhabah markaan eego sifaha nolosha qurbuhu silac iyo rafaad weeye soomaali ae dhammaanteenba su'aal diiran weeyaane soomaalinima aaway bismillaahi raxmaanraxiim kulanti wacaanuu wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta la how halkana waa xarunta telefishinka caalamiga universal ee magaalada toronto ee dalka canada waana barnaamijkai gaarka ahadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee universal waana barnaamijkeeni saameynta nolosha qurbaha waxaan maanta kusoo qaadanaynaa iyadoo maalmahan lagu jiro maalmihii afga hooyo wadanka ku tahay dalkeena soomaaliya sida aan la soconno waxaa maalmahan si weyn loogu xuseeya dunida inteeda badan gaar ahaan waqooyiga amerika maalinta afka hooyo niyadoo weliba nafka soomaaliga uu kasii dabar go'ayo markai la tilmaamo waqooyiga ameerika iyo guud ahaan bambandaqooyinka oo ay soomaalida ku nool yihiin haddaba waxaa inoo suura gashay inaan waraysi kooban la yeesho doctor axmed culme oo ka mid ah ka mid ah brofesoorada wax ka dhiga

ee ciyaalka karadiyaanka ee jinsiyaddooda ay tahay ama asligooda yahay soomaali waxay ku hadlaan af ingiriis iyo soomaaliya oo laysku daray marka meeshaasna waxay kutusaysaa inay soomaalinimadii aysan lumin oo ay u baahan tahay in la xoojiyo oo ilmihii loo dhigo oo la baro oo dhaqankii iyo meeshii laga yimid

المهمية الأولى هي المها وحلاب المركز مركز هلا حوت يوم برا في الصومالية وحن كوب كوب بورنا يا والدك الصومالية يا أمد الصومالية إن الحوت أو, الصومالي دا أو إن المها أنا أركان ما شو شيء إنه الصومالي كده إن اللي أما الله دقن عرس بعدها اللي أيده أو

marka waxaa ya waxyaabaha igu yaabka badnaa waxaa weeye qof soomaaliyeed en oo ama ilmo soomaaliyeed oo siddeed iyo toban sana jira oo ama toddobaiyi toban sana jira oo jaamacadda yimaada oo aan garanayn si meel uu ka maro macnaha wuu ku arkaa inaad soomaali tahayn waad is aragtaan aqoonsigii baad jira

oo aysan ahayn aysan u arag a u arkaan iyagu mar haddii hooyada iyo abo ay soomaaliya iyiin gurigiina lagaga hadlo in uu jirayo soomaaligaasi laakiin maada ahaan haqafi ahaan cilmi ahaan in loo baahan yahay e kuma jirta taasi marka taana waa in dee wax laga qabtaa ilmaha soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa waalidiin haddaad tihiin ama waxgarad in ilmuhu markuu afgaysa yaqaano uu afafka kalena baran karo وحيابها مجتمع عيسى مجتمع وكنه ليه هنا وقدر سنكر نقن كيسية نت نمديسة وكوكر نكره وحق وافكي سر كوفا كر كر نقن كيسر وحكو صادر كر دد نمديسة أي تري سقف كا مرك حل <سؤال> حوتيو مرك أفكي الصومالي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مجاي جو حلي يرحب زهر محمد قاسم شقيا the arms school o etoiu yal waha lu suers aa ya somaali wa kula hadalna luqada somaalid ryan qude waa mid kamida maliminta wax ka dhiga suulada kuyaal magaalada turonto ee dalka canada furada wxaa uhelnay ia wakaweydi maadaam aku jirno e maalmihii afka hoyo ilaa wtigaa in badan laga xusay wqooyiga marayanka iyo duida inteeda kale

ay ku fakaraan siday ilmahooda u bari lahaayeen luqadooda baos qofka aanan luqadiisa haysan dhaqankiisana waa dhumay marka insha alla ilaahay waxaan ka baryaya dad dhaqankooda iyo diintooda iyo afkoodaba ku dhegan ilaahay inuu ka dhigo annagaiyo ubadkeenaba mryan sida aan la soconno dadka waaweyn ayaaba inta badan waxay ka faanaan inay luqada afka soomaaliya ku hadlo adoo caruur tiin ager ah amba ka yar labaatan sannadood wax baraya daran intaylegay kusiinasaataas dareen aan la koobi karin oo aada y aad shcuur gelinaya marka aan ka hadlay o korkayga dhanba jirara ku jajabayso wadankan waaan u imaanay inaan wax ka faaiidaysano ma aha inaan waxaan wadana ee wax naga dhumaan waalidka e iyo uh, dadka yaryarkaa iska daaye dadkii waaweyna inay luqadooda ka faanaan afkale a ku faanaan afkaaga waa waxyaabaha aduunyada ugu waaweyn lagu faano ninka madaxweynaha ah markuu wadankala tago uu hadlayo afkiisa ku hadla waa loo turjumaa marka maxaan afkaaga uga faantaa oo afkale a ku faantaa afkaaga waa muhiim

noo jaamacad gaaray ama ka baxay hyooyi noda waaa arka ilm jaamcada digtodluadabarkar inkastoo aana isuulka ugu dhigi karin hadana waaakula balamaa librara omeeshrabgurigooda amakega si ay uga faadsluqadooda markay gartee ina afsoomaaliga wa muhiimya marka jaamcadgaan maalintii igu farxada badneedwaa ahd maalinta ayaan weydiiyey habarmaryan af soomaaliga ayaanay kalarkan maxaa la dhahaa ay gu tiri hooye kalarkan basali waaye maalintii kale waxay igu tiri afsomaaliga waxaan ka bilaabay shaqalka dheer shaqalka gaaban shibana aad aad ya gabadhayda ania sidoo kale waxay amy youtuber waay qaybta aomaalilmaraadaddaayoomaali -so ma, -so -ma, so -ma ahan caaynaa ee waxyaabaha qaarkood dhahay laakiin aniga waan kusii farxaa baas gabadhayda af soomaali ayaan baray gabdhahayga af soomaali ayaan baray af soomaali ayay haddana koo midig ku sameysaa ay ku shaactaraysaa iyadoo wadamadan qurbaha dhalatay kuna soo kortay intaasna waxaa abaal iyo aan aada uga mahadcelina maryan qude iyo hooyaday macaan oo si fiican io garab istaagay maahaallah waxa waaye aadad u mahadsantahay qadiijo waa hooye qaali aan la heli karin ilmaheeda kula dadaashay inayna afkeeda hooye una marna ka dhumin gabdhaheedana mar walba waxay imaan jireen somaali claska wiilasheeda waxay yimaadaan somaali classka ilaa iyo hadda way bilaabeen iyagana sanadkaana ko u tahay maasha alla ayyihiin j k iyo sk marka waxaan ku guubaabina waalidiinta kale inay sidaa iyo si lamida uga soo qayb galaan bartaan afkooda waxayna ogaan doonaan markii ilmahooda ay ilmo dhalaan ay afkoodii ku caawinaan sida aniito maanta iyadoonan muu ahaa wadankii ku dhalanin a maanta af soomaalia iska dhaaf in ku adasho kliya youtube inty ku samayso y m comedianku noqotay ku shactaraynyso o ka sheekeynso afkeedi iyo dhaqankeedi iyo w soomaalia hooyooyinka a u dhaqmaan iyo waxyaabo aan la koobi karin marka waa farxad in la ogaado sidaasoo kale inay ilmihii intay afki bartaan ee haddana ku hadli karaan birin ilmahooda ay e bari karaan marka jaaniskan dawladda kanadana siisay mar walbaba ha iloobina dinaan ka faa'iidaysano waxa lacag laguma bixiyo dowladda lacagtana siisa laakiin waxay tahay ilmihii inaad keentiin klaasyadiisi waaana si ba... saad ah oo aad aan oga xumay in digsan soomaali badan ay joogto inuu soomaalia kalaaska ka xirmo asomalي clasa waa sodaa oo hadda sany toban san waa lasoo dhaafay intaan hadda isulkan the, had the, the elm an ka dhigay isulaad uh, kale broke haven maybelafe uahaay uh, riftwo iskuulaad uh, badanaa laga dhigaa soomaaliga lakiin waa aad usii liitaa marka waxaan leeyahay soomali haddaana waa inaan afkeena ku dadaalna iskoolkan markaa imaaday waa aragta maalinta asomaaligadigtaan galaayo badan jiroaanistn jiro irjotlirnijiroabalabokalaaqabaan caloolxumwagoooomaali ah inaa hal galaa ku qabno oo ciyaalkiina dad yar ilmahooda a keenaan mrkmaadaamomaal aadtihiinwaina luuqadiina ku dadaainafkiinaholayaabka dunida ayaa mararka qaarkood waxay taay qof dadialagu yaaajir ilaa ayaa shan iyo sumudo jir laga rabay qof meeldhaxaad inuusan garanayn luqadda afka soomaaliga mararka qaarkood aad waxaa isku fahamsiisaan luqad qof kale uu leeyahay sida luqadda afka ingiriisiga iyo luqadda afka carabiga taas waxay tahay dhibaatada ugu weyn burburki kadib ku dhacda soomaalida inta badan usoo hayaamo qurbaha inteeda kale intai aan ku gudajirnay barnaamijkai afka hooyo isla markaana maalmahan ku beegan oy tahay laga xusayay dunida inteeda kale gaar ahaan waxaa si weyn looga xusay waqooyiga mareykanka iyo dalka canada maalinta afka hooyo mahad carab oo cali telefishinka universal magaalada toronto ee dalka canada